دوهاي إن لله وإنا إليه راجعون الله مك خوات مك الله أنت دعوتي أنت دعوتي الله عافيه أنت دمطلني الله ونعريسه دمشوا له وذجوا كل الناس دائقة الموت يا الله يا هاي نمك دعر غبياش هاي سامالي دبات أقولك هاي ما أنتوا أي ور سوق عليهم وفلي نما دمويك كلاها كل بستي جلفتي وأنا لف شيلي ولجدد يهو شيء أي لحيان مقارن بلس قسارة كسو قاري ضد شعب وبوضد اسمراي بوضد وحيرو ماليري وحكا قارين وحد سيدا إيقا إيه خبان إني قويان إيه خبان وان أسولو قل إن شاء الله تعالى بوضد بولو بردو قرح لغو بربوريي سوماها وضد دير اسكو حرتا بلدويني جوهر ها والال ها ها وضد او دحيسا مقالوين كواليسيو قدبو او هرهي magalada baladweyne oo kaga aadan dhanka waqooyi iyo magalada Johor oo kaga aadan dhanka koonfureed oo 1 km ay dhamaanteed ma burburtay buundadu mise wali waxa ka haray xashaalillaahi ma burburin boqolkiiba 90 way fiicantahay waana caafimaad qabta imisa qof ku dhimatay qaraxa buundada lala bartilmaamisade walaalow inta lay xaqiiqi oo hadda aan xelnay xogteeda wixii oo ama si kala ama burburay mashayga kana laakiin inta meed soo hadda la xaqiijiyay ilaa 7 qof oo la xaqiijiyay oo carur ay ku jirto imisa dhaawacantay isbitaaladii waxa laga soo xaqiijiyay eegana sheeg dhaawacyada dadkii lagay isku darkooda waxay noqday 29 qof waa gartay dadka waxyeelada soo gaartay shacab oo kaliya miya mise waxa ku jira askar walaalow dadka inta badan waa dadkii shacabka ahay meesha isticmaalay ama haday tahay dimasho ama haday tahay dhaawac waxa ugu badan ee wax ka soo gaaray waa dadka shacabka waa askar waa ku jirtaa laakiin way ku yartahay kuma badno hal ama laba kama badno dadka dhaawacmay xaaladoodu waa sidee oo aad sheegtay in 20 ay kor u dhaafayaan walaalow wixii darnay dadkii ugu darnay hadda caawa la soo qaaday oo xamaray ay jiraan wixii oo roon hadda deegaanka lagu baxnaana wixii soo kordhana insha Allah tacala aydan waa la soo qaadi doona oo degmada Jalaqsi iyo Buluubustada dhaawac intii cusleed caawa la soo qaaday degmadu ma dabooli kartaa xarumaha caafimaad ee degmada ku yaala ma dabooli karaan dadka dhaawacmay walaalow sheeg waa baahida ay ku xiran tahay hadba qofka sidoo dhaawac uu gaaro wixii wax laga qaban karo degmadana degmada loogu qabanaa oo dhaqaatiir ay joogto oo wax ka qaban karto wixii ku cuslaado u baahan gudmad weyn u baahan hadda xamar la sii geyn doonaa iyo meeshii kale markaas oo la awoodo xilliga qaraxa uu dhacay buundadu mashquul miyey ahayd gaadiid badan miyaa marayay maya la gaadiid ma marayn xilli salaada ahayd oo salaadii masaajidada lagu jiray oo dadka inta badan ay cibaadada u dareereen ayaga nimanka ma cibaadaystaan xilliga cibaadada ay ummadda ay gaadaan hal gaari ayaa meesha maray sida lay xaqiijiyay halkaas gaarina ninkii waday waa ku dhaawacmay sida lay xaqiijiyay dhaawac waa laygu weliba dhaawac culus maadaama buundadaasi ay muhiim u ahayd isku socodka dadkii gaadiidka halka ay shacabku adeegsan doonaan oo loo kala gudbi doonaa maadaama aad sheegtay buundadii in ay go'day walaalow horta buundada ma go'ina dhaawaca gaaray qof dhaawacana waa bogsoona xashaalilahi buundada ma go'in isu socodkiina waa furan yahay waxa hakad galay waa gaadiidkii weliba gaadiid waxa hakadka galay waa gaadiidkii waaweynaa sida baabuurta mootooyinka waa caadi waa mari karaan insha allahu tacaalana subaxa rie ninkii noola nafta qabo ayaa shaqadeeda hore laga bilaabaa insha allahu tacaala ma toddobaadkan gudihiisana sideedii si ka qurxanay noqon doonta hadduu ilaah yidhaahdo soo khatar kama dhalanayso buundadaasi go'day haddii gaadiidku maraan soo macquul maahan in webiga ay ku dhacaan gaadiidku maya waa hadda waxyaabaha laga hadlayba kamid tahay hadda ilaa iyo hawsha injineerkii oo ka shaqeynaya ama injineerada ay ka tagaan oo baaxadda iyo culayska iyo waxa gaaray laga ogaanaa in gaadiidka laga celiyay waa lagu ballamay balse dadka ay luqta adeegsanaya ay maraan marka biri injineerada ay tagaana wixii ka dambeeya ama gaadiidka la ogolaan doonaa meeshii ay ka mari karaan ama la dhihi doonaa ilaa ay laga shaqeeyo gaadiidka waa la sii celin doonaa laakiin waa marka hore in la geeyo injineeradii cabir lahay dhaawaca intuu leegay halkee kaloo gaadiidka u furan inay maraan marka dhinacaas laga reebo hadda gaadiidka marka buundadaas qofka isticmaala waa labada dhinac wadiga labadiisa dhinac iyada oo u qabo marka haddii hadda ay xaqadkaas maalmahan oo gaadiidka ay geli doonaan insha allahu tacaala gaadiidka dhinacaas uu istaagay dadka raaci doonaan inta u dhaxaysana ayagaa kusoo lugay doona
wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab galabta halkaas ay ku qaadeen weerar qarax ah kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac. Wararku waxay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ahaa mid gaari laga soo buuxiyey isla markaana lagu weeraray buuntada degmada Jalalaqsi iyo xarunta degmadaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo dad shacab ah. Dadka ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Dabaashe oo yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, kuwaasoo u badan dad shacab ah. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Nuur Dheere ayaa shabeelle si kooban uga warramay khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Jalalaqsi. Marka qaraxa ka dhacay gaari aad ku qaxay buundada la wadaa askari meesha ku celshay, marka meesha ku qaxay, marka hadda meydkii aan ka aruuriyo ilaa meesha iyo dhaawacee. Yaa qaraxu muxuu ahaa? Ismidaame waa qarax gaari ah. Waa tahay imise qof aa dhimatay? Hadda 10 meesha taalla, weli tirakoobkooda sax ma ahayn, laakiin 10 meesha taalla. Shaksiyad caana ma ku jiraan dadka dhintay? Laba saddex. Hadda dowladda ka inta kale waa shacab. Hadda waa tahay meesha taalla waa duqa magaalada iyo guddoomiyihii hore oo dabaashay ayaa ku dhintay meesha, ma fahmi? Waa tahay duqa magaalada maxaa lagu magacaabaa ee dhintay? Toban qof oo meesha taalla buu lama kala garanayo dadka labadaas. Hadda ka aqoonsanay iyo askarigii celshay gaariga oo buundada u socda gaariga sida mid bulimata kale ka dhacday. Hadda xaaladdu waa sidee? Hadda xaaladdu waa degan tahay midkii waxaas aruurin weynaa anaa ku soo wacayna dowla yidhaahay wax yar idol qaaday laakiin hadda hawsheeda waxaa dadkaan kaas ku rana meesha amniga waa ka xaqiijinaynaaye waa ku soo waca walaalkay wax yar idol qaado. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay gudaha degmada Buuleburti ee gobolka Hiiraan. Qaraxa waa mid xooggan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay buundada degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamina, isla markaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Buundadan oo muhiim u ahayd isu socodka dadkii gaadiidka ayaa gebi ahaanba burburtay, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Buuleburti ayaa haatan waxaa ku sugan xildhibaanihii saraakiil ciidan oo qayb ka ah guruf dagaal ee Karnaal Shabaab, kaasoo haatan xooggiisa uu ka socdo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saaka la wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa si buuxda ula wareegay tuulooyinka kala ah Warkulan, Bakajeex, Galeef, Warciise, Qoor Dheere iyo Jilibley, kuwaasi oo dhammaantood ku yaalla inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ayaa ahaa kuwo muhiim u ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, waxauna howlgalku qayb ka ahaa qorshaha lagu furayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xooggan ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay howlgalka ciidamadu ay ku damacsan yihiin in ay kula wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. howlgallada ka socda gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka, Hiiraan iyo gobollada Dhexe ayaa haatan noqonaya kuwo aad u sii xoogaysanaya, waxaana ku sugan gobolladaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowe Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo qayb ka ah howlgalka iminka soconayo. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay u suurto gashay in ay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada howlgalka uu ka socdo, waxaana dhammaan gobolladaasi ku sugan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo sheegay in ay taageero u muujinayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobollada dalka si loola wareego deegaanada iminka gacanta dowladda ka maqan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in ay soo bixi doonaan go'aanno laga yaabo in ay dhibsadaan dadka qaar, balse aysan ahayn kuwo lagu carqaladaynayo ama cid gaar ah lagu beegsanayo.